شرقه فدرالك اه سوماليا ايا عمباريسي قلها امان كقرميد مدوبه كدي مركي اي كرديان عنا قبطين تيهوبك اهيد اي سارنايد سوماليا ان مده ايضا دلك وكجرو دقال كردنا على الشباب تاني اي مركي وحيلك لوريقي مدحوينها جمهورية فدرالك سوماليا حسن شيخ محمود وحال الشيقي ان ودمبضن اي عضيين ان سوماليا آنن حيراد هوبك اهلق قادن ودمداس waxaa kamid ah sida la sheegay imaaraadka ee Kenya oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya qaar kamid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaana arintan si kulul uga hadlay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacaygu waa Umar Xasan Maxamed oo ku nool magaalada Muqdisho waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya barnaamijka waxaan dalka Soomaaliya muddo dheer oo 3 sano ku dhow ayaa cun qabaynta la saaray oo ay saartay beesha caalamka iyo jumada qaranka u dhaxeysa hubkaasi markii hore waxa loo saaray in dadka Soomaalida isku ay waxna qabatay loo saaray wadanka waxa ka jiray baartiyo badan oo ay haayeen oo gabi ku xeedyo sida darteed ayaa waxa la yiri inaysan dadka Soomaaliyeed maadaama dagaal sokeeyay ay galan civil war ah inaysan macnaha hubka la yiraayo la xadido oo hubka Soomaaliya cun qabataynta hadii la ku soo gol yahay la saaro ayaa markaasi UN-ka iyo beesha caalamku dhan isku raaceen caalamku isku raacay laakiin waxa ka dambeeyay dowlad badan oo la dhisay Soomaaliya ay dhisatay hukoomad meel gaar ah hadan iyo kuwa federaalka ah oo hadda baarlamaan leh prime minister leh hadda waxaan macnaha leeyahay dowladaha diidan ee Soomaaliya in cun qabataynta laga qaado hubka laga qaado Soomaaliya cun qabataynta waxaan soo leeyahay aragtideyda in Soomaaliya hubka cun qabataynta laga qaado hubkuna waxaan u arkaa in maye waa khaladaas imaaraadka awl baan oo saaxiib dhow labayn hadda inta dowladan xasan sheekh ay soo laabatay ayay imaaraadku leeyahay bay keen labaduba cadaawad bay noo hayeen mowduuc hadaan hore u galo shabeel TV shaqaalaha waa soo dhaweynaya waxa weeye dalalka Kenya iyo imaaraadka dowladaha labidka oo waxa weeye diiday waxa weeye cun qabataynta Soomaaliya in laga qaado waxa weeye dowladaha tantooday wataan baan leeyahay Soomaaliya dal ogol oo dowladaha dariska waa cadow imaaraadka iyo Kenya saan u arkaa waxa weeye waxay rabaan dowlad kasta ma rabto awoodda Soomaaliya inay la soo noqoto cun qabataynta laga qaado argagaxisada iyo waddanka waxa dhibka ku haya laga iska xaalufiya nabad ay noqoto Soomaaliya ma doonayaan Kenya iyo imaaraad marka waxaan leeyahay Soomaaliya awooddeeda iyada ha isku tashato waxa kan la yiraahdo awooddeeda ha isku tashato maamulka goboleedo iyo dowladda dhexe intaba waxaan leeyahay ugu baaqayaa in ay awooddooda isku geeyaan dalkooda horumariyaan waxa weeye dowladaha waxa weeye ka aamusay in cun qabataynta laga qaado dalka aad baan ugu baaqayaa ugu mahadcelinayaa hadaa waa la ogyahay Soomaaliya iyo Kenya iyo imaaraad inay sineeshiiseen waa la ogyahay marka Soomaaliya inay horumartana uma ogolaba inay Soomaaliya horumarto waa dan ugu ma jirtaa iyaga anaga shacab aanay dawladdu dawlad weey maadaama dawladdeenu ay tahay dawladda anaga maana rabataanka inay ku tarjumayso imaaraadka Kenya wax naga dhaxay ma balan ba anaga waxay martaa waxay danteena anaga naqaan shacabka Soomaaliyeed dan hay danteena kama hadlin ayaga Safiic Ismaan Cabdulle Shabeel TV magaalada Muqdisho